assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu asxaabta sharafta leh waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan adiga dhahanaysaan waa bartiinnii waa barteennii waa barti aan ku kulmi jirnay waa laakaha milyo barow aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalayaal ilaahay ayaa mahad iska leh meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamkan wa idin salaamaya salaam kadib walaalayaal waxaan rabaa inaan ka hadlo insha allahu tacaala dhacda xanuun badan oo murugo leh inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun baan leenahay inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waa dhacdo xanuun badan runtii oo aada u xanuun badan waa wax laga naxo oo wax laga xumaado maalin walba caruur yaryar dhalinyaro yaryar lagu soo tabcay dhowr iyo labaatan jir weli aan curan in madaxa laga jaro oo lagu dilayo sabab la-aan oo qofka dilaya xataa uusan garanayn calaamadii qiyaamaa taagane uusan garanayn xataa wuxuu ku dilayo sabab uu ku dilayo wiil yar oo ardaya oo dugsi hoose dhexe sare lagu soo barbaariyay oo hooyadii weliba iyo aabihii qaabka ay waxbarashada kaga bixiyeen allaha weyne og yahay ayaa maalin walba intaa laga jaraya oo wax lagu dilaya aqoon qayb baa waxaa loogu marmarsiyoodaa in lagu dilo dowlad iyo xafiis dowladeed buu ahaa iyo dowladda loo socday iyo gaalay u shaqeeyaan iyo nidaamyo noocaasaa laga yaabaa qaybtood in lagu gabado bal kuwan maxaa lagu dilay bal kuwo kale oo maalin walba kuwii ka horreeyay dhallinyaradii ka horreysay oo ardayda ah maxaa lagu laynayaa dadka soomaaliyeed waxaan leenahay waa loo soo kacay bal horta yaanan idinka hor dhicin bal aynu wax yar daawano muuqaalkan murugada badan inta aanan ka hor dhicin naxariistay dhallinyaradii saaxiibada ahaa ee xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay muqdisho ayaa maanta hal meel lagu wada aasay wariyaheena sucaad cabdicasiis taahir ayaa warkan u faahfaahinaysa inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer muqdisho ay martigeliyeen waxaana halkan xabaal wareed loogu sameeyey iga dambeysa afar dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyarada xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee saldhiga booliiska ee degmada shigaani waxaana wadarta guud ee dhimashada yihiin 7 dhallinyaro ah oo dhammaantood ku nuuf waayay qaraxii xalay waxay ahaayeen dhallinyaro aqoonyahan ah oo waxbartay mustaqbal wanaagsanna ka lahaa nolosha balse xalay ayay toodi ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay waxaana lagu aasay xabaalaha muqdisho oo dulaadka ka ah magaalada muqdisho cajiib aada iyo aaday cajiib aada iyo aada bay cajiib u tahay dhallinyaro sida aada maqlaysaanba yaryar oo ah niman dhallinyaraa soo koray waxbarashadoodii soo qaatay lagu soo tabcay lagu soo tiir iyo tacabeelay ayaa waxaa loo dilayaa sabab la-aan ayaa waxaa loo dilayaa ma garanaysaa si axmaqnimo ah oo wax allaala iyo waxay ku dhimanayaan aan la garanayn cajiib waxaa la yaab leh midka dilaya wuxuu ku dilaya ma yaqaan iyaguna waaba dhallinyaro iska caweynayayo allahu raxmadee jannatu lfardowsi alaclaa ilaahay ha ka waraabiye maba ogaba wax lagu dilay wax allaala iyo waxay galabsadeen oo lagu laayeyna ma jiraan dhammaan dariiqaas waynu wada haynaa walaalayaal waynuna ku soconnaa qof walbana alla subxaanahu watacaala maalinkii u qadaray ayuu dhiman doona laakiin cajiib cajiib wax lala yaabo weeye wax aada loola yaabo weeye haddii loogu marmarsiyoon jiray dagaal baa ka dhexeeyey oo dowladday ahaayeen haddii loogu marmarsiyoon jiray staff gaalay ahaayeen haddii loogu marmarsiyoon jiray dad noocaasa kuwan maxaa loogu marmarsiyoonaya yaa dadka laynaya dadka yaa dilaya dadka yaa dilaya yaa dhallinyaradan waxbaratay oo aqoonyahanka ah yaa dilaya dalka looma rabo inuu dalku dad yeesho soomaalida ilaa iyo 90-kii waxay iyagu islaayaan iyo wax la isku laayo ayay u dhexeeyeen
iyo wax si kale ba loo laayo ilaa xoolahoodii baa la buufinayaa oo madaafiic lala laacayaa badahoodii baa la raranayaa wax allaale iyo waxay isku diidan yihiinna kuwan hadda ishaya oo dowladaha kala sheegsheeganaya oo midba gaar ka yimi oo mid walbaba uu dad metelo oo metelaad ummadeed oo mid walba ku socdo oo dee mid walba reer uu metelo wax kale ma metele haddana waxay diidan yihiin iyo waxaasaanu diidannahay ma oran karaan ma caddayn karaan ummaddiina saasaa loo dhammaynaya meel kasta saasaa loogu dilaya meel kasta saasaa loogu dilaya degman kasta iyo gobol kasta waa ka taagan tahay waxani wax meel gaara ka taagan ma aha magaalo kasta oo soomaaliya ka mid ah waxan iyo wax u dhowdhow baa ka dhaca dhibaataa ka taagan dad baa lagu dilaa dulmi baa ka jira dhibaato iyo balaayaa ka jirta wax dadkani ku dhimanayaan iyo wax lagu laynaya lama yaqaan kuwa diidan waxaa laga yaabaa qaybo soomaaliya oo dad soomaaliya oo magaalooyin degan nabdoon inay diidan yihiin magaalada muqdisho in nabadi ka dhacdo maxay ka faa'iidayaan dhallinyaradan yar yarka ah oo xabaal wadareedka loo samaynayo maxaa xigmada oo ugu jirta maxay ka faa'iidayaan sheekaan maqli jiray ahayd jigjiga meydkaaga ha sidato inay muqdisho meydkaaga ha sidato camal ahaan ay isaga ma garanaysaa waxaysan dan ka lahayn ka dhigaan oo aysan wax danaba ka lahayn xaq ilaahay miya soomaalidu waa inay fikirtaa waa inay caqli yeelataa wiilka dhimanaya waa wiil soomaaliya waxaa la yidhi etoobiyaanka niman soomaaliya baa la socon jiray markaasay waagii berigii dowladii maxamed siyaad barre dagaal bay la galaan jamhadihii dagaal bay la galaan babbbba etoobiyaanka wax ka dhintaan soomaalidii la socota bay laayaan macnaha waxay aaminsanayn kan weyne weyne inta dhahaan kan la dilaayo oo dowlad soomaaliya kay dishay wuxuu uga aarayaa ka ag jooga waa kii isaga la dhinaca ahaa oo isagu hubka siinayo isagu taageeraya macnaha wuxuu aaminsan yahay wiil soomaaliyeed baa dhimanaya laakiin wiilkan soomaaliyeed ma aaminsana wiil soomaaliyeed baa dhimanaya wiil reer hebela baa dhimanaya oo aaminsan yahay waa ayaan darada ina haysata ummadda ilaahay oo caalamka degan wax sida aynu u fekerno soomaalidu sida ay u fekerto wax u fekeraan ma jiraan ma jiraan cid noocaa u fikirtaa ma jiraan qowmiyad ahaan bay xataa qaybtooda u fikiraan oromo oroma ahaan qowmiyadoodaas amxaaray u fikiraan laakiin qowmiyad oromo ah oo dhexdeeda gumaad isku haysa oo intaynu isbaabinayna isbaabinaysaa ma jirta amxaaro dhexdooda iska baabinaysa ilaa qowmiyadahaasaan la midnahay anaga ama kuukaayo baa dhehba haddaad doontid sidaasay tahay innaga ma garanayno beesha caalamkuna inama ogola nabad inooma ogola wanaag inooma ogola in aynu horumar gaarno ama aynu ka baxno xabaal wadareedka inooma ogola sababtoo ah dhaqaalaha dowlad goboleedyada tusaale ahaan dhaqaalaha iyagaa siiya dowladda iyagaa dhaqaalaha siiya waxay awoodaan inay yidhaahdaan dhaqaalahan jaranayna haddaydin saa yeelin ma oranayaan laakiin nin baa waxaa la yidhi afar xaas buu lahaa markaasay xaas walba wuxuu ku yidhi adaanku ku jeclaa maalinkii dambe isa soo raaceen waxay dhaheen waa inuu noo caddeeya wuxuu yidhi waayahay okay taan jeclahay ma rabtaan inaan sheego haa sii jeesta buu yidhi afartiinuu sii jeesan midna yaysan igu soo jeensan tii igu soo jeensataa waa furantahay buu yidhi haddaa igu soo jeensataa ilaa aan idin soo jeesta haddaad soo jeensataan ta soo fiirisaa waa furantahay okay mid walba inay furanto ma rabto waa sii jeensatay taan taabtaan jeclahay buu yidhi afartiiba dhabarku ka taabtay dhag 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 soo jeestay buu yidhi way soo jeesteen haye buu yidhi taan taabtay baan jeclahay socda mid waliba umbur bay tiri waa tagtay waxay isu qaadatay inay iyada rabto oo jecsha ina iyada rabo oo jecelyahay oo ta kale ka jecelyahay laakiin isagu afartaba wuu taabtay dhac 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 buu siiyey afartaba wuu taabtay
mid walba waxay u qaadatay inuu iyada taabtay. Haatan beesha caalamku cali gar leh aydiid gar leh sheekadii ahayd waa tii oo kale, adaa gar leh, adaa gar leh, saasay ku jiraan. Hal tixgelin iyo ummad baa baaba'aysa, iyo waddanka qolo kasta oo shisheeye ahi dana gaara bay leedahay, dana gaara bay leedahay. Danta gaarka ahay leedahay ayay waxay rabtaa inay u adeegsato siyaasi caloosha u shaqaysta ah oo booc weyn yahay. Waa siyaasi halkaasi furan tahay oo waxaana deeqay, waxaana deeqay qayb baa waxa ku maqan hanti aan la soo koobi karin, haddana cagaha dhiga laga laayahay, sababtoo ah Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka bini'aadamka in afka dhoobo laga saara mahaane, buuxsami maayo afkiisa. Waa dhibaato. Ummaddii Soomaaliyeedna waa kuwa saasay u baaba'ayaan. Waa dhalinyaro hooyadood caana gadow, khudaar gadow, hilib qalow ku soo korisay baa heerkaas la marsiinaya. Heerkaasay marayaan. In loo aaso toddoba toddoba xabaal wadareed loogu aaso, toddoba dhalinyaro jaamacad ka wada baxay, kulligood jaamacad ka qalin jabiyey, aqoonyahanaa ma maxaa lagu laayay? Wax lagu laayay ma jiraan, waa la iska laayay. Xigmad baa ku duugan marka, wax la iska laayay oo bilaashi ma jiraan. Xigmad baa ku duugan. Dalkana loo laayay baa loo diidan yahay nabad, dalkana loo diidan yahay qof. Hadda ka hor baan waxaan la yaabay, waa hore waxa iga yaabisay, qof wax ah un baa la dilayaa. Waxaan arki jiray iyadoo la iska laynayo kornaylo aan waxba dhimin, janan baa la dilay oo yuul dagaalba kuma jirin, waa iska fadhin jiray. Allahu naxariiste ina aadan dalablin la oran jiray, aan aad u jeclaa saaxiibka ahaa, jannay raxma allah ka siiyey, oo gaalka ayaa lagu dilay, aalamiito iyo wuxuu isaga jiri jiray, had dowladda Puntland kama mid ahayn, ta Soomaaliya kama mid ahayn, midna kama mid ahayn, gaalka ayaa lagu dilay. Hariisto wuxuu ahaa nin kornayla iska fadhiya, wallaahi alcadiim dhalinyaraan ahayn waa nala ciyaari jiray. Macnaha nin oday ah oo kornayl Soomaaliyeeda, laakiin kaftan wuu nala kaftami jiray, dhalinyaradu iskala kaftami jiray. Ilmo yar yar baa u yimi oo madaxa ka toogtay. Waay xigmadda lagu dilayay maxay ahayd? Dowladda Puntland kama tirsanayn, dowladda Galmudug kama tirsanayn, Galmudug markaa maba jirin, kama tirsanayn Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kama tirsanayn, wax siyaasada kuma jirin, maxaa laga dilayay? Xigmad baa loo dilayay. Dalka waxaa loo diidan yahay qof aqoonyahana, qof waxgal ah. Caruurtan saasaa loo laynayaa marka, dhalinyaradan afar sano jaamacad soo bartay, waxaa la rabaa dadka in laga laayo inta aqoonyahanka ah, in laga laayo inta wax garanaysa baa la doonayaa. Saasaa la doonayaa, sidaas way sida la doonayaa. Marka waxa weeye, bal aynu dhammaystirano. Dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xuseen Sareeye, Cabdiqadar Maxamed Cali, Maxamed Deeq Cusmaan, Cabdimaalik Maxamuud. Qaar ka mid ah saaxiibadii ay isku dhawaayeen islana soo waxbarteen oo aad u murugaysan ayaa nala hadlay. Maanta waxaan soo caasinay walaalkay ama saaxiibkay ahaa u muddo aan soo nabeen. Ruhaantii yani waa geeri aad u naxtalin badan waay. Walaalka intaa kaliya waa u muddo aan soo nabeen, waqti badan soo wada qaadateen. Haddana waxa waaye geeridiisi mika lagu sheegaa iyo waqtigii aad isla hadlaysaa soo joogteen, wax u dhaxeeya, wax yar u dhaxeeya, waxyaalaha waxa waaye arumaysan karin waaye, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Umrugu badan waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadiin, laakiin ilaahay naga jeclaaday. Waxaan leenahay ilaahay naxariisto, aamiin. Aan ka samri karno ama aan yeeli karno maahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta allo ayaa ka weyn. Saxiibaan isku weynahay, wax soo soo barnay, intaas friendis ahayn, haddana wuxuu ahaa aana ka maalmi karin, laakiin ilaahay naga jeclaaday, ilaahay u naxariisnaa leenahay. Saabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo waalidkii iyo asxaabtana, ilaahay samriyo waana ka siiyo. Inna lillahi wainna ilayhi raajicuun, inna lillahi wainna ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay, allahu raxmado, xariistii janna allah ha siiyo. Waa niman dhalinyaraa bay ahaayeen, niman waxbarta bay ahaayeen, aqoonyahanay ahaayeen,
dalka Soomaaliyeed mira u soo baxay bay ahaayeen, laakiin waa la diidan yahay mirahaas u soo baxay in la gurto. Waxaan leenahay iyaga waalidkii dhalay Samir iyo Iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan qaraabada ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Samir iyo Iimaan Allah ka siiyo, iyagana Jannatul Firdaws Al-A'la Ilaahay ha ka waraabiyo. Cidda dishayna Ilaahay masiibo degdeg ah ha ku rido, oo ka dambeysay waxaan oo masiibada u geysatay Ilaahay ha ka soo saaro. Kolba gacanka xaq dalan baa dishay caruur dhalinyaro ah oo aqoonyahana ah oo meel iska fadhiyo caweynayay oo farxayay ayaa ehelkoodii murugo loo soo hooyay, iyagiina waxa weeye noloshoodii iyo naftoodii la dhaafiyey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa. Salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.